بسم الله الرحمن الرحيم كلنا هبون ضوضي الكوسو لوادا وركا تي في غا عالمي غا يسمعني نيوز حنوتي سامع على دا مقدشو وعيدين ورمي صلاة محمد قيري قد بدان دين سو باهين دونا هدو اي بحرا لكن اغدنا وحا قيب كان اقونا جا فبين الديرا داها جا كسو بحا جا هل قلع اذا مدى دولا دا سومالي جا اي كفرجين قبل كهيران موادنين سومالي يدا جا لقود دلاي قدها دالكا كونفور افريكا xilbanaanta cusub ee baarlamaanka Hirshabeelle ayaa lagu dhaariyay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Dowladda Hindiya ayaa shaaca ka qaaday in muwaadiniinteeda ku sugan gudaha magaalada caasimadda oo ay Soomaaliya ee Muqdisho ay kala bixi doonto. Xilbanaanta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay xaruntooda magaalada Muqdisho, waxaana hortagay wasiirka qorsheynta qaranka mudaharaado lagaga soo horjeedo hadalkii gafka ku ahaa nabigeena suuban naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee ee ka soo yaray madaxweynaha waddanka Faransiiska ayaa ka dhacay Gabiley munaasabad ay ku qalin jibinayeen dufcadii 8-aad ee ka baxda jaamacadda Badar qaybteeda magaalada Hargeysa. Ayaa xaflad ku saabsan qalin jibintooda lagu qabtay magaalada Hargeysa. Aqbaraad ka dibadda waxa baan idin kugu soo baahin doonaa haddii ay bahar la ka noqdo waxa qayb ka noqray madaxweynihii hore ee dalka Tanzania ayaa ku guureystay doorasho ka dhacday wadankaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kale u diyaar garoobay.